فليها عيد مدى بوليس كسومالي لان ايا وحاو هنبالي يبقادينو دري مناسبات دا ايدولاد حدا او غيد سراكيشا سراكي الحيقانة دا الف ليدا دب ليدا ايات نمان حاسسكو دا كواسيو الهي وقبر يي انو سند كان سند كيسا كوغارسي يبشبش يبرواقو تليها عيد مدى بوليس كسومالي لان او كهالي ايا وحاو ري عرفو ايا ماتا والوجرة halkan marka hore Ilaahay baan mahadcelinayaa caafimaad qabka inuu soo gaarsiiyay waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka booliska saraakiisha ana ku hadlaya magacayga saraakiisha sare saraakiil xigeenka arfleyda tableyda dhammaan ciidan weynaha booliska iyo xaasaskooda waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan anoo waa naftooda horeyaal waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay sanadkan sanadkiisana haynu u gaarsiiyo nabad qab iyo barwaaqo bashbash sidoo kale waxa uu halkaasii ka faray ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliland inay laba laabaan adkeynta amaanka iyo ilaalinta shacabigooda xariirta ah ee ay ka mas'uulka yihiin ilaalintooda naftooda iyo maalkooda taliyaha oo ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliland farintaas uu diray ayaa waxa uu yiri waxaan halkan sidoo kale amaan soo jeedinaya shacabka reer Soomaaliland oo gacanta midig ciidan weynaha booliska ayaan u soo jeedinayaa amaan ciidanka booliska waxa farayaa iyagoo mar walba heegan u ah shaqada qaranka ay xil saaran yihiin iyo adeegista shacabkooda iyo cid kasta oo dalka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland ay feejignaadaan adkeeyaan iyagoo owlba ku jiray ilaalinta amniga inay badiyaan gaafureega shacabkooda u dhagnuglaadaan cid kasta oo ay arkaan inay amniga waxyeelaysana tallaabo sharciga ka qaadaan shacabkana dadka ay ka helaan wararka u dhignuuloodaan dhageystaan waxaana leeyahay waxa weeye cidda lagu hurdo ee lagu soo tooso waa idinka iyo ciidamada qalabka sidee kale kala duwan kuwa ciidaha hore jooga kuwa magaalooyinka gudahooda ah howlgalka kaga jira dhammaan marka waxaan leeyahay waa in ciidanka booliisku uu og yahay shaqadiisana uu garanayaa hawsha halku ka leeyahay ee uu xil saaran yahay dhammaan gobollada dalka ee jamhuuriyadda Soomaaliya ciidanka booliiska ee jooga hadday yihiin kuwa ku qoran iyo kuwa howlgallada u jooga dhammaan anoo ammaan u soo jeedinayaa waxaan leeyahay inagoo ilaahay tala saarana mar kasta ilaahay tala saarana waa in feejignaanta la badiyaa waa in maxaa ku dhahdaa gaafureega la badiyaa waa in howlahaynu u igmanahay aada iyo aada loo xoojiyaa loo labalaabaa xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa